guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo Puntland ku maraya safarro shaqo ayaa ka warbixiyay ujeedooyinka safarka ay ku joogaan Puntland. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yeri oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa sheegay in safarka Puntland ee guddiga uu qayb ka ahaa safarro guddigu ku kala bixinayay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xaliimo Yeri ayaa sheegtay in guddiga ujeedadiisu tahay mid salka ku haysa sidii loo aasaasi lahaa xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sidii looga wada qayb qaadan lahaa in dalka Soomaaliya uu u guuro nidaamka asxaabta badan, lagana guuro nidaamka haatan ay Soomaalidu wax ku qaybsato ee 4.5. Safarka guddiga ee Puntland wuxuu qayb ka ahaa safarro guddigu uu ku kala bixinayo dhammaan dowlad goboleedyada si loo aasaaso xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dadaalka loogu jiro in dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaam asxaabta ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, loogana guuro oo looga sii siqo nidaamka 4.5-ka ama 4.5 ee ilaa 2000 markuu sanadka ahaa aan ku soo dhaqmeynay inana soo gaarsiiyey heerka aan maanta joogno. Waxaan rajaynayaa in sidoo kale aan tagno dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka qayb gelino dadaalka lagu gaarayo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee sanadka 2020. Guddigu ujeedadiisa ugu weyn waxa waaye waddankan inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, doorasho awood u siinaysa shacbiga Soomaaliyeed ama qofka shaqsiga ee shacbiga Soomaaliyeed ee gaaray inuu cod bixiyo, in awooddi asaga gacanta loogu soo celiyo si uu u doorto berri cidda u talin doonta ama hoggaanka siyaasadeed u qaban doonta dalkaaneeto. Waa awooddii oo koobneed laakiin hadda la ballaarinayo oo ummaddii la gaarsiinayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay midoobaan sidii looga bixi lahaa nidaamka qaybsiga hadda aan ku dhaqanno, looguna guuri lahaa tartan asxaabeed. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalkeennu uu gaaro barwaaqo iyo baraaro iyo mid meesha aan hadda joogno ka sii badan kana sii wanaagsan. جامع عيسى محمود ستار تي في جرو.